وزارت غرغاركا يمارينتا مسيبوينكا جوبلان ايا مانتا سو سارتاي ور صحافادت كو سابسان روبكا ديرتا او كورتاي قيبا كميداها ديگانادا جوبلان لبدي عشاء الى سو دافاي وزارتا ايا سيدو كلا سو سارتاي ديگنيني يتلاويوين مهيم اه او اي كمي تهاي اني بلشيدا كو براروغان سي اي اوغو في جيگنادان قطرتا كادلان كرتا روبكا دويلا هوات اي لسادالين ايو اغا سماها قود اي وزارت غرغاركا يمارينتا مسيبوينكا جوبلان آدم فارح غاراني ايا ورباهينتا او اخريي قضبادي كو قرنا ور صحافادتكا وحان هلكان او اه أنت وزارة كرجارك يا مارين تمسيبوينك قيبتها قرمة كدقدقة وحان هلكن قابلنا وصحافة ذات كصعب صن روابب كعورتي دجانا دا دولد جبلان لبركو وربحون كصعب صن روابب كديرتا أو كعورتي قيبها كم قيبها كم دجانا دا جبلان لبدو عشاء لصعد عفي حالي هبين هري روابب كم ولا فيلي وروابك ديرتا oo bisha October, November iyo December la filayay laakiin waxa ay ugu duwan tahay in xilli roobaadyada kale taa waxa weeyaan digniino ayaa laga soo saaray caalami ah iyo kuwa heer qaran ah digniinahaas oo ah in ay roobkan la socdaan duufaamo iyo roobkan ay muddo badan daayaan oo daadadna ay la socdaan saas daraadeed deegaanada aad ka looga digay ee caalamiyan iyo dawladda federaalka ay ka digtay iyo dawladda Jubaland ba waxa ka mid ah deegaanada Jubaland khaasatan degmooyinka dhaca ee wabiga jiimkiisa iyo kuu ku yaala lagaha aan degmooyinka xalay uu roobka ka dhacay waxa kamida degmada Baraade oo laga soo sheegay inuu ka daay roob xoog leh khaasatan magaalada Raaskamboni waxyeelada waxa la sheegay xaafadaha Waaberi iyo Hodan guri badan inuu roobka ka dudumiyay dadkii deganaa labada xaafadoodna ay ka qaxeen roobka wuxuu socday muddo 6 saacadood ah sidoo kale degmada Buur Dhuuba ayaa laga soo wariyay inuu roob ka daay roobkaas oo socday 2 saac una badnaa deegaanada Hawdka degmada Baar Dheere xalay roob ayaa ka daay roobkaas oo socday 2 saac waxyeelana ma uusan geysanin roob lagu diirsaday baa ahaa wuxuuna u badnaa dhulka baadiyaha degmada Doolow roob ayaa xalay laga helay waxyeelana ma uusan gaarsiinin degmada Luuq oo roob culus xalay uga daay 4 saacadood socday magaalada iyo gaararkeedana laga helay khasaare waxa la soo tabinayaa maal in dhulkii beeraha 3 matoor uu la tagay daadadkii barakacyaal badan booshashkii ugu jiray ay ku jireen ay ka dudumeen waxa la soo wariyay sidoo kale wabiga fatahaad inuu ka geystay khaasatan xaafada Xawdhaayoy degmada Garbahaare wararka naga soo gaaray waxa sheegayaan in roobka uu ka urtay walaw waxyeelo jirin una badan roobka meelaha baadiyaha iyo agagaarka magaalada meelaha kale roobku uu sida diiran uga dhacay laakiinse waxyeelo uusan gaarsiin waxa kamida degmada Ceelwaaq balad Xaawo afmado oo laga soo sheegay roob inuu xalay ka daay khaasatan degmada deegaanka Weelmaar oo aad uga daay roob culus ayaa ka daay dad badan oo magaranaysa barakacyaal ah oo ku sugnaa duuleedka degmada afmadowna aad baa looga calaalaya waxa ka mid ah deegaanada kale ee roobku ka daay degmada Kismaayo oo runtii labada bari soo dhaafnay roob lagu diirsaday uu ka daay ee Jamaame iyo Dhoobleyba maadaama roobku uu urtay oo degmooyinkii hadda badana xalay oo roobka urtay waxaan halkan ka soo saarnaa digniino ku aadan iyo talooyin ku aadan roobabkan iyo daadadkan la saadaalinayo waxaan oga digeynaa dadka degan wabiga jiimkiisa toogaga jasiiradaha waa inay ka guuraan una guuraan meelaha ay dawladdu u asteysay ee taagaga magaalooyinka ku tiirsan sidoo kale cunooyinkooda ama raashinka laga keeno Muqdisho iyo Kismaayo wadada loo marin jiray waa in ay keedsadaan raashin ku filan 3 bilood ganacsataduna raashin ku filan dadku si keydiyaan qiimahana aysan ku darin muhiimadda waxa weeyaan degmooyin badan oo waxa jira ku nool raashinka laga keeno magaalooyinka waaweyn ee Kismaayo iyo Muqdisho ee degada leh hadii ay roob dhacana aalaaba waxa dhacda in wadooyinka ay xirmaan raashinkana uu yaraado oo deegaanadaas uu ka yaraado magaalooyinkaas amaba uu maaratay uu ka go'aba saas daraadeed waxaan ka digeynaa sifa aysan cunno yaraan u dhicin oo dadka waxay ku noolaadaan u waayeen in dadku wixii awoodo ay raashin kayd ah sii dhigtaan muddo 3 bilood ah waxaan uga digeynaa ganacsatada eeriyadaas ku nool inaysan
qiimaha aysan ku kordhinin ayagana ay u diyaar garoobaan inay sii keediyaan bakhaaradooda raashin ku filan oo dadkaas saddexda bilood ay ka iibsadaan. waxaan idinla wadaagi doonaa insha allahu maalmahan soo socda lambar gaaban oo aada naga soo wici doontaan oo emergency ah. waxaan kaloo ka digaynaa waa in dadka waxaan uga digaynaa inay iska moosaan ama aan kula talinaynaa inay iska moosaan meelaha ay fatahaadaha webiga iyo lagaha ka imaanayaan oo aalaaba laga cabsi qabo in ay fatahaaduhu ka yimaadaan. dadka degan magaalooyinka xeebaha waa in ay ka feejignaadaan dabeylo laga yaabo in ay ka yimaadaan badweynta Hindiya. wasaaraddu maalin walba waxay soo tabin doontaa warbixinada ku aadan roobabka iyo elniinooda la saadaalinayo. intaas ay warbixintanada maanta ay ku egtahay. wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. cabdirasaaq xasan, arto warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.